Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bailey ayaa xusay kaalintii ay wasaaraddiisu ku lahayd kiiskii dacwada badda ee ay muranka gelisay dowladda Kenya. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay ku dadaali jireen in la siiyo lacagaha mushaaraadka xubnaha gacanta ku haya kiiska badda si ay ugu dhiiradaan howlahooda. Waxaan mahad u celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisii ka soo noqday heeg dhammaanta uun soo noqday shaqada wanaagsan ay qabteen. Annagu waxaan isku daynay intaad soo socotaan in maaliyaddiina lagu dadaalo iyo maaliyadda la siinayay nimanka odayaasha ahee muxuu ahaa, xataa annagoo sagxadda joogna sidaan horey idinku sheegay ayaa wax meel loo dhigay ya oo la yidhi nimankaa waxoodayaan la taabanin ilaa iyo laga soo bilaabo madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne Farmaajo always odhan jiray lacagtoodii nimankaa meel ma u dhigteen oo lacagtii nimankaa ma u haysaan. Markaa runtii dadaal weyn baa la wada galay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, laakiin shaqo badan baa weli inoo dhiman. Tii la sheegay daba socodka ahayd baa inoo dhiman, waxa kaloo inoo dhiman meelo kale oo iyaguna loo baahan yahay inaan ka soo ceshano oo iyagana xadayno baa loo baahan yahay. Intaasaan dhinaca kale, wasiir Bailey ayaa codsaday in buugga la qoraya laga siiyo hal cutub maadaama uu kaalin weyn ku lahaa soo dhicinta badeena. Annagu waxaan ahayn aniga iyo allahu naxariiste injineer Saarixi iyo Muna, saddexdeedaasaanu ahayn home territory-gu lagu shirayay ina Nairobi buuxa all the time. Yacni chapter-kaasaan qori doonaa anigu, alla igu sharfo. Wax badan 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 oo details ah ayaa 8 jeer baan shiraan umalaynaya, wax badan oo details ah iyo dareenka waxaan dareenay markaan dowladda annagoo saddex qof la negotiate gareynay home territory-goodana joognay, wax badan oo aan dareenay baa jira. Laakiin annagu mudane ra-iisul wasaare target baan lahayn, target-kayagu wuxuu ahaa in horta wax walo la yidhaahba aan qorno. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.